maalin walbo way arkaysaa salaadii markii la akhrinayo diinta gaalada, casarkii marki la baxayo la ducaysanayo, buugagti la bixinayo gaalada, gabadhi sidii ayaa qulubtooda u furatay dhinaca gaalada. Maheer waxay gaartay ay u dhowaatay inay kaniisada degto, inay wixii loo akhrinayo loo akhriyo ay gasho diinta gaalada. Islaamku waa xuux, wuu xun yahay. Islaamku waa farta la jarayaa. Dinta islaamka maxaa lahaa, waa la isdilayaa. Assalaamu calaykum, magacii waa Faiza, kusoo dhawaada channelka Galgal Media. Haddaan ugu cusuban tahay, fadlan hanaga ilooyin subscribe-ta sifaa mar walba oo la socoto video-yaasheena. Maanta waxaan ii hayaa arrin cajiib ah. Soomaalidiyo la gaaleynayo, dad ku maqashay qof Soomaaliyo la gaaleynayo, sida kale looma gaaleynayo. Meelaha u dhadhow ayaa laga bilaabaya. Qofka gaaleynayana qof fog ma ah, waa qof Soomaali. Muuqaal yaran isoo sidaan doonaa ee gabar ka sheekeynayso dad luuqadeeda ku hadlaayo, dad ajaanib ahayn kula soo dhaweynayo gaalnimada. Daawaday waxa yaran rabo inaan ku sheego. Markaan daawaday gabadhan, waxyar risaajaan sameeyey, waxaan fiiriyey dadka sii loo gaaleynayo, Soomaalida sii loo gaaleynayo. Waxaan arkay kow inay tahay hay-adooyin ay wajiraanbu oo dad lacag ka bixinayo oo qarash ka bixinayo sidii dadkan loo gaaleyn lahaa. Madaxda hay-adooyinkani ay yihiin Soomaali. Isweydiinaysaa qof Soomaali ah siduu u habaysta diin kale? Iska wadaaf buu wadamada kaleeto wuxuu ka dhacaa wadamadeeda muslimka, mise wadamadeena muslimka ah, sidii Hargeysa, sidii Soomaaliya Hargeysa, waddankeen Kenya aan joogno. Weliba waxaa naxdinta ah aan la yaabo waxa waaye magaalooyinka waaweyn oo muslimiinta sida Gaarisa, Soomaali badan ayaa ku nool, muslimiin badan ayaa ku nool, ilmihii loo dhaweynayo gaalnimada, ilmihii la tababaraayo gaalnimada, hooyo aabo ilmaha iskuulada usoo dirteen inay wax bartaan, ma og tahay wax iskoolada laga baro, mise uniformka usoo xirtaa ha kuu soo barto luuqadaha Ingiriiska ay kaa tahay. Sheekooyin badan waa ku maqasheen qofkaasi qofkaasaa gaaloobay, laakiin ma isweydiisa qaabkee loo gaaleeyey. Haddaana fiiriso, haddaad fiiriso oo wax caadiya waa Kenya kama, aniga Kenyan joogaa, wax caadiye aan mar walba maqlo waxa waaye iskoolada gaalada ayaa waxbarasho leh, iskuul muslimo, lacag walba ha laga bixiyo, macalimiin walba ha joogo. Weliga waxaad maqlaysaa iskoolka gaalka ah, mise iskoolka saas ah ayaa waxbarasho badan. Waalidiinta intay u badan yihiin waxay ka bixiyaan iskoolada gaalada ay ilmahooda wada geeyaan, lacag ka bixiyaan ilmahooda wada geeyaan iskoolada gaalada, waana wax jirta oona been ahayn. For example, Gaarisa waa magaalo dad badan oo muslimiin ku nool. 99% waalidiinta waxay geeyaan iskoolada gaalada. Waa haysanaa iskuulo muslimiin ah oo dadaalaan oo macalimiin special ah haystaan, laakiin maadaama waxaan uu dhaqan soo jiray ah inuu yahay iskoolada gaalada inay ka waxbarasho badan yihiin sababta luuqadaha lagu hadlaayo, wixii waxay noqotay caada. Laakiin aan ku weydiiyo dibka ay keenayso ciyaalkaada ilmahan yar madaxiisa hadduu cusuban yahay caalamka ku cusub, iskoolkana maalin iyo haween aad u diriso aana ka war haynin,
aad only ku farxayso un grade ku keena plus 100% 99 aad arkayso qulubtiisa qulubtiisa fiiris adi sheeka ayaa jirtay dabar dhulkani keena joogtay standard 4 class 4 saa waa hanta ii dhiganaysay waxay nooga sheekaysay inay sanado badan aaminsaneed dinta gaalada inay warun tahay ay sax tahay ma aho hooyadii aabbihii aad isuxmu dhaqmaan maya way tukadaan oo diin waxay kasoo kacdaa gabadha dad muslimiin ee gurigooda waalid tukanaayo yay kasoo kacdaa waa la soo tarbiyey laakiin markay tagto iskuulkii dhaqankii qaadanayso waxaan waa ciyaal isniinta ilaa jimcada yay la joogaan meeshii ay joogaan iskuulkii adi waxay is aragtaan haweenkii inta yare homewaga la samaynayo ma la fadhiisataa ciyaalka waa maya dhaqanaa u leenahay inaa ciyaalka la fadhiisaninbo oo la waraysanin waan wax caadadeena waay gabadhii markii la waraystay say ku kantay inaa intaasoo sana aaminsato inay diinta gaalada ay run tahay adigoo ku koray reer muslim ah oo haddana soomaali ah waxaa la weydiiyey su-aashi waxay ka jawaabtay maalin walba macalimiintan kitaabada bibleka yuu isiin jiray oo mar walbuu iska dhawaysan jiray waxaa ogtaa qulubta bini aadanka waxay mar walba aragto qalbiga bini aadanka waxay mar walba maqasho ayaa ku hara oo ku raaga waalidka inta u badan waqti lama siiyo oo ilmihii waqti lama siinaayo oo ilmihii lama dhegaysanayo war orod kabuma lagu tuuraayo warbax kaa wax dhigo cashir dhigo cashirka inay dhiganayaan maxuma ingiliishkii kiswahili iyo xisaabte wax kaloo la baraayo ma ogtihiin maxay u taree markii la dhaho siyaari yacmal for example iskuullada badan laga bixiyo oo waalidiinta qaar ay u ogolaadaan ilmihi inay la bartaan diinta gaalada ee la bartaan sababta iskuulkaas ayaa laga bixiyaa iskuul dhanne ma bedelaa sharcigaada because of adi gabadhi markii la weydiiyey waxay dhahay mar walba uu isoo dhabaysan jiray oo mar walba uu isjecelaysan jiray oo mar walba wax buu gadi jiray oo mar walba macalinka buug ayuu siin jiray bibleka waxay dhahda waxaan arkay oo laga yaabiyey waxaa waaye dugsiyiintii meelihii qur-aanka laga akhrisanaya inay isniinta ilaa khamiista ay xiran tahay labada maalin sabtida axaddana a macalinkii arko inta u badanya arkaa macalinkii gaalka ah maalin walbo way arkaysaa salaadii markii la akhrinayo diinta gaalada casarkii markii la baxayo la ducaysanayo buugagtii la bixinayo gaalada gabadhi sidii ayaa qulubtooda u furatay dhinaca gaalada maheer waxay gaartay ay u dhowaatay inay kaniisada tagto inay wixii loo akhrinayo loo akhriyo ay gasho diinta gaalada wax yar ayaa u dhowaatay sababta waxay arki jirtay mar walbo isniin ilaa axadii diintoodan oo mar walba lagu celcelinayo waxay tahay waalidkana uu warka haynin hooyo aabo ciyaalkii inta dharku xirtiin aad soo diraysiin iska dhaafa muuqaal yar ayaa nila sheegaranaya ee gabar sheegtay oo soomaali ah ay muuqaal gabar muuqaal yar ayaa nii tusinayaa ee gabar sheegtay qaabkii ee u aragtay dad badan oo daris la ahaa sii loo gaaleeyey dad badan oo waxay isla akhristeen sidii loo gaaleeyey qofka gaaleeyna uu ahayn qof fogeeno qof soomaali ah oo a luuqadda soomaalida ku hadlaayo gaaleynayo for example waxay samaynaysaan ginti islaamka ah iyo dhaqan soomaaliyeed waa laba kala shay waa two different world walmar waxaa arkaysaa gabdhihii oo lagu shaqaysanayo gabdhihii oo saane gabdhihii oo saane waxay gabdhihii u qaadanayaan bas waxaan waa ciyaal
لو ما ترين قرينين دين تسلام كقروح ده يا ذا على وش ترين قريهم عن إسك دقن دقن خلا ده يفهمين دقن كذا محمود لكن ما لي ما دعس دين تسلام كإيسو ما لي دقن كذا إن إسكم ده هذا حروح إلهي وطن وحنا واح بنادن هذا الجيل سو قبل يا وحيد هذي نروح البو علمي والله إيمانا وأنا سود ويسلايا دين تينو سان واي قبل هي أي دول مسا سان واي يعني وحالة سو قلا دمرك لنا يا محالوش قبل ها سانا كدعاء والو شقي صنايا نينك انت سعيا المحاولة ليسا ساني سان دين تا محيك أمر سميا نينك هذا أمو ودبا أردو أديع عصاني هذه ملي النفمية يعني stuff like that يعني يجبده إذا نيرتي local فراء وكتابي local بناء قال لي ماذا والدين تلاقي ده حيانا أو دنيني من معلمين تدقسوا القرآن كبرهين وقت هذا لقوا عريرينا يا إيه قال لي ماذا المهن مر والبا سير إذا كان قلبي يوقع حضايا معلمين تدوسي وقتي هالوية رينا أدونكي إسكولة دي وقتي هالوبادينا والله هو أرنا حدين له مركة أركته سنين إلا خميس كتابة إلهي إسكو حرينهين إسكولة دي ألبابه هذو فريهين لباتني أفر صعب وارين حدين وانا لا اوجد منه صومالي دتك غالينيسو او دتك لا غداشود جوغو دولار واه انت لا عنايه مسبش لا جيناي وكل وسو دويناي صومالي ودن مسلمينا ودت دين كلا لهين دين هل لوو اقانو ادونكا الى ولا هستان دين الإسلام كا يكتاب القرآن كا